بسم الله الرحمن الرحيم كل وعنا ونعكسن داود يال إذا الكيبا ميل والبوادوني دا عدنا قد داوان إسان كسو دبادا وارك سيان إي سومالي تيفي قدب بداد كو داوان دونتان حدو على كرال نقدان وحا كاميدا هادو عان جوغنا أن أغا دفاع عينك الهجرو دوينوناي تاسو aan ugu nimid gurmad oo degdeg ah aan markaas nimankii nabadiidka ahaa ayaa isku dayay taa inay soo weeraraan xerada ciidanka waxaana ka gaaray jab iyo halaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Dayinuunaay ee duleedka magaalada Baydhabo shirkan focuska waxaan ku saari doonaa hadii Alla idin ee cudurkan coronavirus 19 sidii loogu hortagi lahaa iyo si anagoo midaysan aan ugu wada shaqeyn ee muhiimadda in si dhow la soo shaqeeyo la is arko wasiirka deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa ka sheekeeyay kulliga ee dad caafimaad si ugu shaqeeyaanahay waa ognahay khatartiisa shir looga hadlayay ka hortaga caabuqa coronavirus oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo dowladda Mareykanka oo lacag badan u qoondeysay wax ka qabashada cudurka gilgilay dunida ee COVID-19 intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan